walaal in kulanka xalay dhacay xeeradii hore ee fardaha ee caasimadda ka dhacay ay isku yimaadeen xisbiga talada haya iyo leese dhowrka xisbiga yaryar ee uu isku wareejiyey go'aanka ka soo baxay wax cusub run ahaantii ma aha leanno halkaa waxaa lagu caleema saaray oo musharaxayagii baa tahay lagu yidhi madaxweyne ismaaciil cumar geel oo talada 15 sannadood bahaya madaxweyne ka dalkan 15 sannadood intii hore oo dhanna maxay ahayd inay halka ugu sarreysa talooyinka kaga qayb geli jiray tan iyo 1977-kii waxaan xasuusinayaa madaxweyne ismaaciil cumar geelo wuxuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay uu kal afraad musharax u yahay bishii naga tagtay 3-deedii isla maalinta oo annaga la naga horjoogay inaan kulan ku qabanno gobollada qayb ka mid ah xagga maxaydana koonfurta kadibna xisbigiisa iyo xisaabta kale mid iyo kol uu durmaanka u tumay oo yidhi waan ku daba joognaa musharax ayagii baa tahay marka wax cusub maaha ayaan leenahay anagu haddii aan nahay mucaaradkii waan gartay bisha abril ayaa la filayaa in doorashadu dhacdo sida sii qoondaysnayd mucaaradku murashax ma leeyahay mucaaradku murashaxiisu waa iska diyaar mucaaradku waxba dhulka kama yaalaan laakiin meeshii murashax loo noqonayay madashii ayaa meesha ka maqan weli xalayto waxaa kaloo kasoo halkaa lagaga dhawaaqay ninka prime ministerkii uu kaga dhawaaqay inayna jirin wax maxay ahayd inay wax ay ku tala jiraan xusbiga talada haya amba cidda talada haysa amba ismaaciil cumar geele iyo cidda garab joogta oo ah guddi doorasho oo xora oo xalaala oo madax bannaan guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa ee ka qayb aha heshiiskii mucaaradkii oo lase xukuumadda ay wala gaadheen 2014-kii bishii 2017-keegii waa laga tallaabsaday halka ayaa lagu iloobay si cad ayuu yidhi ninka prime ministerku wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qabanqaabinaysa doorashooyinka taasi waxay ka dhigantahay heshiiskii waan ku tumannay waan ka baxnay annagaa meeshii sii joogna siina joogi doonaa xoog baana ku talagalay ayay ka dhigantahay go-aanka mucaaradku waa maxay marka la eego doorashada soo socota go-aanka mucaaradku waxa weeye annagu wax dee la iska maxay ahayd inay la iska dhammaystay oo meel iska yaalla oo lagu talagalay in lagu dhawaaqo bisha afraad 2016-ka anagu ma xalaanaynayno annagu hore baan u nidhay waxaan idhay ha doorasho hadday dhacdo waxay noqonto xoro xalaala bilaa maxayd inay guddi doorasho oo madax bannaanna doorasho dalkani inay ka dhacdo ma aha ayaan idhaa anagu intaana heshiiska ayaa dhigaya anagu ma dhigayno heshiiskii aan wala seexan anagiyo xukuumadda ayaa dhigaya inayna maadaama uu talisku aqoonsaday ku aqoonsaday heshiiska inayna jirin guddi doorasho oo madax bannaan ayna jirin oo mid la sameeyo oon sidaan heshiisku ahayn waxay ka dhigan tahay de in doorasho la hadal qaadaba ma aha inta aanan guddigii aanan la samaynin shartiga afrikada ayaa dhigaya dastuurka oo kamid noqotay maanta dastuurka dalka kamid noqota ayaa dhigaysa in la sameeyo guddi doorasho oo xora oo xalaala waan gartay maxaa mucaaradku faa'iidayaa muxuuse khasaarayaa haddii uu ka qayb geli waayo doorashada iyadoo la ogyahay in dadka qaarkood ay si madax bannaan ugu tartami doonaan xilka madaxtinimo wallaahi waxa weeye doorasho yaroo macmala oo maxay ahayd inay haddana iweyka la yidhaah wax alla waxay xaaladda dalka ka bedelaysa ma arkayno annagu waxaan arkaynaa madaxweyne ismaaciil cumar geele nin iska dac jooga iska daalan tamar haynin xaleba way ka muuqatay hadalka soo gaabi laleeyaho dhegta loogu qabanaya ayaan arkaynay waxaan leenahay doorashada iyo lese maxay ahayd inay sidan ay wax u socdaani wax wax ka bedelaya xaaladda ma aha annagu mana qabnana dee in ay adduunyaduna sidaa waxaan umalaynayaa inay qabto umalayni maayno inay doorasho aanan lagu wala kalsoonayno loo dhanay inay dhacda adduunyaduna qabtana uma malaynayno annagu waxaan leenahay doorasho waa inay noqoto tu loo dhan yahay maxaa ahayd inay guddi doorasho xoro xalaalihi jiro ku daydani ma soconayso ayaan leenahay ummadda reer jabuuti iyo haddee taladu gaadhay mucaaradka way gaadhay dabcan mucaaradku horey buu u sheegay mowqifkiisa dabcan wuxuu yidhi doorasho amba wayi ambo oo tu xoro xalaalay noqon dee amba inay dhacda maaha leanna dee doorasho cid iska samaysato xoro aan xalaal ahayn dee macnaha ay samaynaysaa iska yar marka dimoqraadiyadda laga eego iyo marka laga eego dowladnimadaba